ما مانتا انفو آدي يوسف علي اللي سو دايو تي فيغا قرن كجبوتي وحا اي دليل عاد ان عسماعيل عمر قيل او سيدا دا عايو اسلام ركا سينا حلاس باان او قدر مدنك شعب كجبوتي ري جبوتي وحا قول ايو نمو اي وضع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان اي سلامي لما انا صحاب تقيمة هاي اقام وضن مالك سو ادوك اتك جوكتان ولكن عبد الله مع الحسين وعلى كلاس عطان كان maanta waxaan rabaa in aan focus ka saarno hadduu ilaah yiraahdo sababta keentay in fu-aad yuusuf cali waa askarigii duuliyaha ahaa ee dalka jabuuti ee lagu dhexxiray suuliga oo in badan oo caalamka ka mid ah soo jiitay indhahooda maxaa yeelay dhibaatada ninkaasi uu ku jiray ee macnaha waxawey indhaha caalamka soo jiidatay haddii aan nahay shacab soomaaliyeed annagu laftirkeennu in aan ka hadalnay wax noo diiday oo maanica inuu jiro ilamaah warkaaidinku dheereen waxaan rabaa bal horta fuaad yuusuf waraysiga lala yeesay oo waliba tvga aranka jbtitvga aranka jabuti ooimaacl cumar geell hadalkiisaaa midaagao aauad aga soo daay ababaenay u akkaoadlobaa rab ia faafaaino ilamarkaasna xogta dhabtayo aandinkala wadago balrta fuaad aan wadadhegeysano kadibna

reer jabuuti shacabka reer jabuuti baan friin diray dalkan horta waa dalkiinni dalkani waa dalkiinni ay xuduntiina ku aasneed maanta cusmaaciil cumar geele darteed hadaleygaaudhageyst cusmaaciil cumar geele dartii inaad dalkiina u burburisaan idinkula talin macyo wadankiina idinkoonan burburin idinkoonan jidadkii dhisnaa ee quruxda badnaa ee magaaladiinna ka dhisnaa aanan iska burburin ganacsigii iyo dukaamadii iyo meelihii dadku isugu imaanayeen adinkoona iska burburin baad isu soo bax silmi oo wanaagsan cismaaciil cumar geelle heeryadiisa isaga dulqaadi kartaan wax yar baan idiin sheegaya nin kasta oo dictaatoriya xukunka markauu ka tegayo shacabka wuu kala qaybiyaa yaa qowmi yaa qowmi buu yihahd qabiilkiisabau u yeertaa jufadiisuwuu u yeertaa taasuna yaysan idinka hoosbixin shacabka reer jabuuti oo mideesan oo isku wada duuban baa la doonayaa inay cusmaaciil cumar geelle iska dulqaadaan cusmaaciil cumar geelle wuxuu aaminay oo iska dhaadhiciyey qofaan isaga ahayn inuusan caqliba lahayn oo reer jabuuti ah cusmaaciil cumar geelle wuxuu iska dhaadhiciyey qofaan isaga ahayn in uusanba aqoon lahayn oo reer jabuuti ah cusmaaciil cumar geelle wuxuu iska dhaadhiciyey qofaan isaga ahayn inuusan waxbaba u qaban karin shacabki reer jabuuti cusmaaciil cumar gele wuxuu iska dhaadhiciyey qofaan isaga ahayn in uusan jabuuti maamuli karin csmaaciil cumar gele wuxuu iska dhaadhiciyey qofaan isaga ahayn in wadankaasi aanuu ka nuuxsan karin waxaasoo dhanna waa calaamatlmutakabir waa calaamadaha isla weynanka ilaha bayna subxaanahu watacaala weynaan u sugnaatay dembiga ugu weyna uu ku jira bay ka mid tahay csmaaciil cumer gelle cusmaaciil cumar geelle dhibaatooyin fara badan buu u geystay shacabka reer jabuuti xaqiiqda ayaan idinkala hadlayaa maanta waxa weeye guushu waa idin dhowdahay wadankiina idinkoona iska burburin oo aanan jidadkii iska gubin oo aanan dhibaato isu geysan baad cusmaaciil cumar geelle iska dulqaadi kartaan hadalkeyga aad u dhegayso soomaaliya maanta dhibaatada haysata ee soddon ka sane ku habsatay labay ahayd culimmadii soomaaliyeed markii la laayay oo shacab ku aamuseen dowladdii maxamed siyaad barre markii la iska dulqaaday oo qabqablayaal qabiil wato ay imaadeen oo shacabku taageereen labadabay soomaaliya maanta burburkaa ugu jirta hadalkayga iga qoro culimmadii soomaaliyeed markii la laayay oo shacabku ka damqan waayeen oo laga aamusay ifafaaladii ugu horreysa ee fitanta soomaaliya maanta haysata bay bilaabatay kadib maxaa dhacay qabqablayaal qabiil ku socda markii ay kaceenna shacabkii way taageereen maxaa laga faaiiday maanta soomaaliya sodon sannadood halkeedii inay taagan tahay oo wax isbedel a dowlad kasta oo kumeel gaara jabuuti ha lagu soo dhiso bagati halagu soo dhiso muqdisho dhexdeeda ha lagu dhiso meel walba ha lagu soo dhiso eh halkii maalintiib wli a amiaymiaga si aanay taaidinkugu dhicin marka nin walbaaba oo maanta wadan ama shacab soomaaliyeed gumaysta markii uu xukun kadegay nin kastoo digtaatori ade xukunka markuu ka degayo ama xukunka loogu yimaado ama kacdoon shacab uu dareemo dadkuu kala qaybiyaa reer jabuutiy yaadin kala qaybin yaan abiila idin kala jibin cusmaaciil cumar geele ka la dhashay ama gabadha la dhalatay iskadaa inay qabiile iyo jufo iy isku yihiin xagga iska dhiga qofka maanta la ehelkaa la dhashe ugu dhow inuu usmaaciil cumar geele maanta qabiil ahaan ugu danaanayo ama uu ku garab istaago aad walaahi alad we umaaciil cumar gele caruurta u dhalay intalya l daadkalmayaan mana aaminsana maanta jabuti dad jabuutiyaan ah oo maanta dal maamuli kara inay jiraan malumargel ma amna kamana dhadhacsana reer jabuuti waa inay arintaas si fican oga dhidhiyaan in maanta la ydinku sasabo ama been la idinkugu sheego fu-aad yuusuf cali baa tv-ga qaranka jabuuti laga soo daayay oo xuriyad baa lagu hadlayaa t vga qaranka jibuuti oo dhibaatooyinka dadku ka sheegtaano taas waxaa la doonayaa in adinka laidinku aamusiiyo oo isusoo bixini markaa lagu hakiyo cusmaaciil cumar geelana uu sii fidsado ayadoo doorashada wax yar ay ka dhimataha dib dambe inaanu idinkugu soo laabanin baa laidinkaga doonayaa war fuaad naftiis ura fu-aad wuxuu noqday geesi naftiisii u huray shacabkiisa فؤاضوح النقضي ننك كليه ايه ما انت اي النقضي ان ده عالم كسو بنان كان كاني وحبدا او محل اسماعيل عمر قيل وشعب او شعب كجبوتي تكون اي قرصنجرين جرين ما شخص كستو جبوتي او ولا ان ما دي اسلام مركا اي كاقو أنتا هاي سيدي او اسماعيل عمر قيل لي استقدر القادل اذا ما هيستو دل معان dal dal xiis wanaagsan baad degantihiin dal aada u wanaagsan oo qurux badan buu alla idinka dheliyay dub wanaagsan buu alla idin siiyy maaumrgddgaaumaail umar geisduaad idinkoon dalkiina burburin idinkoonan iska gubin wadooyinka idinkoon dhismihiina burburin idinkoon ganacsigiina billiqaysan idinkoon dhibaato isu keenin si silmi a intaad usoo baxdaan cusmaaciil cumar geele iska dulqaadalalayaa والله يسكت دول قاضا ما أنت عثمان عيل عمر قال لي وضك له ومفرنا أو أنا نحين إن رجبو تو قبيلة وكل دلو وضك له ومفرنا عثمان عيل عمر قال لي ما أنت أو أنا نحين رجبو تو إن قبيلة وكل دلو ويرادو ورر كي جاته رر كي جاته سياسة هبل بنو بحناه يا قومي ومانتي تاجين waa tilaabadii ugu horreysay ee guusha ee shacabka reer jabuuti maanta ay qaadeen islamarkaasina dowladda jabuuti oo cismaaciil cumar gee la hogaaminayo ku qasabtay fu-aad inta xabsiga logu dhex tago in inta la wareysta la yihado ssi xuriyada u hadal el maxaa loga waaye markii etoobia laga soo dhiibay oo jabuuti la keenay maxaa loo wareysan waay maxkamada markii lasoo istaajinay habeenmadowga maxaa loo wareysan waay maaysan dhcin laakiin maanta kacdoonka shacabka ee reer jabuuti ay ku sameeyeen cismaaciil cumar geelle markii daqda iyo culeys uu saaray ba wuxuu isleeyahay iskaga fuji o shacabka isaga sii jeedi laakiin waxaad ogaataa cismaaciilow dadku intaad adigu ku jeeday gumaadkooda dadku in ay baranayeen sida adiga lagaaga tuuri kara halkaa oo lagaa horreeyo oo lagaa dambeeyo anigu cabdulaahi ahaan marnabo shacabka walaalaha reer jabuuti walahi reer jabuuti waan jecla reer jabuuti aad baan u jecela جيبوتي قارد أفريقيا مال أف سومالي اللوغة لو وودن كالية اغو نبطو ودن كالية ويان او ان دقال اهلي أو كدحن دقال قبيل جيبوتي كما انو دعن دقال قبيل جيبوتي كما انو دعن ما انت عسماعيل عمر قيل لي يانو يعني اذين هو قامنن ان قبيل او اذين كو ابابلو او شعب كينا قبيل لو كالدلو ما انت مدى اسكيل عليها شعب كجبوتي وإن يفؤاد وذا نقضان ما أنت قبيل هل كصومالي أود دقي وهذه كاركية صومالي هل او دقي قبيل وذا وذا كيسع ده إذا كما صارنا أنت كت حدرة كت حدرة وتعوال آذن أو بله إلا صار ده في لوضع كولي يسجال يتمن كيد لما تكيد يبرتمه هذا لقيه بناء عثمان عمر جل بورسوين كأو ذي هبين دوتين الشركة قيب جلي أو أولها

intaas marka wa anigu aan idinkula dardaarmaya haduu ila ya sadxda odobe ugu dabyo dinkaga waayee jabtiywadankiina ilaasadoo ha iska burburinin wadankiina ha iska burburinina ganacsigiina ha iska burburinina idinku ha isdhibaateenina abiyaala idin kala jibin waa inaad gacmaha iswada qabsataan oo qof walbaba jabutiyana u noqda fuaad fu-aad meel ka sokeysa yaysan idin deeqin jabuutiyaannimo wax ka hooseeya yaysan idin deeqin maanta digtaatori kasta markuu xilka ka degayo dadkuu qabiil u kala dilaac qabiillou dadka u kala diraa yaaqoomi buu yihaahdaa waan idinkugu soo celceliyay ereygaas waa ereyga maanta soomaali ragaadiyey oo halkaa dhigay oo halkaa dhigay arintaasuna dah cid ay ka saarantay malaha walayaa dalkiin disan iska duminina akin maacl eeryadiumysduaadmmdinkoona degaan dalka iska burburin aya wa iska qaban kartaniska aba uaadbaa tv-ga qaranka laga soo aayodibadsaka adlayyysanbn ariaasdnseegi waa dadi iyo culees soo fuule smaacl umargele wan onaakjacabeejabtioj dad xaoodaraadsanaya